Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa sare u sii kacayay horumarka xagga ganacsiga, dhismayaasha, waddooyinka, gaadiidka iyo dhammaan quruxda ama bilicda caasimada Hargeysa, kuwaasi oo si xawliya ku soconayay, balse waxaa arrin la yaab la noqotay inay jiraan ganacsiyo cajab geliyay dadweynaha ku nool caasimada Hargeysa iyo geyiga Somaliland. Ganacsigan oo ah inuu qofku online wax kaga iibsan karo baraha bulshada ku kulanto ee afka qalaad loo yaqaano social mediaha, sida aaladda dunida loogu isticmaalka badan yahay caruur iyo ciroole iyo dhallinyaraba ee Facebook iyo sidoo kale websiteyo uu qofka iibsada ahi gelayo islamarkaana uu ka daalacan karo alaabta uu u baahan yahay oo qiimahoodu ku dul qoran tahay, lacagtana uu soo xawili doono kadibna loogu keeni doono alaabta uu dalbaday goobaha uu kaga sugan yahay caasimada Somaliland ama gobollada Somaliland. Goobahan oo lagu iibinayo alaabooyin aan caasimada dhexdeeda lagu hay iyo kuwo lagu hayaba oo uu qofku kaga maarmayo inuu soo dhex galo suuqyada saxmada badan, qofka alaabta u baahanina uu booqan karo xarumaha kala duwan ee onlineka ku shaqeeya oo uu ka dalbanayo alaabta uu u baahan yahay kadibna loogu dalbayo dalka dabadiisa looguna keenayo sida ugu dhaqsaha badan. Shaqada ugu muhiimsan ee ay qabtaan suuqyada onlineka ku shaqeeya waxa ay tahay inay isku xidhaan qofka alaabta iibinayay iyo kii u baahnaa alaabta, iyo sidoo kale inay alaabooyin iyagu hayaan ay ka iibinayaan bulshada. Sidoo kale alaabaha ay iibinayaan ayaa waxaa ku jira alaabooyin muddooyin yar la isticmaalayay oo afka qalaad loo yaqaano second hand, kuwaasi oo qiimahoodu aad u hooseeyo ahna alaabooyin la tijaabiyey oo tayo leh. Waa kuwan qaar ka mid ah aasaasayaasha suuqyada onlineka ku shaqeeya ama wax ku iibiya oo ka warbixinaya habka ay u shaqeeyaan, sababaha ku kallifay inay ganacsi noocan oo kale ah aasaasaan, iyo sidoo kale caqabadaha ka horyimi intii ay ku dhex jireen halabuurka ganacsiga. Magacaygu waa Xamse Muuse Axmed, ka tirsan ama ka mid ah aasaasayaasha shirkadda Mirage.com. Horta marka kooda waxaan u mahad celinayaa TV-ga badda AS TV 24 TV oo lagu soo booqday xafiiskayga. Sida wanaagsan ay u doonayaan inay xog ka helaan hababkan casriga ah ee lagu shaqeeyo online-ka ah. Haddaan warbixin yar kooban ka siiyo shirkadda Mirage.com habka ay u shaqeyso, horta Mirage.com waa suuq online ah kaas oo macaamiishiisa u sahlaya inay hab online ah kusoo codsadaan goob kasta ay ku sugan yihiin. Goobu ku doono macaamilka ha joogo, waxaan u ballan qaadaynaa amba aanu u qabanaynaa adeeg ah in bartiisa lagu geeyo. Waxaan kaloo qabanaa adeeg ah adeega isku beddelka. Adeegaas waxa uu u sahlayaa macaamilka haddii uu hore u isticmaalay shay hore u isticmaalay electronic based ah oo sida mobile oo kale, laptop oo kale, hore u isticmaalay uu doonayo inuu laptop ka sii heer sareeyo kale u qaato ama noocyada u dambeeyo kale inaan isku beddel u sameyno. Waxaan kaloo qabanaa adeeg ah inaanu macaamiisha u dirigno ama aanu u dalabno alaabta ay doonayaan iyagoo ku biskareysan electronic. Waxa kaloo aan qabanaa in adeegan ah inaanu delivery free ah siino macaamiishii alaabta kasoo dalbatay online-ka kale, taasoo u sahlaysa in macaamiilku barta uu ku sugan yahay lagu geynayo alaabta isagoon wax fiya ka bixin. Ama adeegan dankaab wuxuu kaga duwan yahay bisnisyada magaalada ka shaqeeya. Waa barnaamij horta ku cusub marka hore dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Hore waxaan u maqli jirnay e-commerce mobile application, waxaan hore u aragnay Alibaba, waxaan hore u aragnay Amazon, waxaan hore u aragnay adeegyo badan oo mobile application oo online-ka looga dukaameysto. Appkan dankaab wuxuu noqonayaa appkii ugu horreeyay ee jamhuuriyadda Soomaaliland laga hirgeliyo. Waxaanu appkayaga kaga duwan yahay, annagu waxaanu qabanaa service baanu qabanaa. Service-ka aanu qabanayna wuxuu sahlayaa in macmiilkii uu ka helo wixii suuqa uga imanayo dhan. Wuxuu u dhigmaa tusaale ahaan markii sida kooban aan u sharaxno, waa suuq qofka uu soo galayo online ahaan. Wuxuu ka soo galayaa appka, appka markuu soo galo waxay ka dhigan tahay qof suuqii Hargeysa soo galay oo ka dukaameysanaya, kolba dhinac galaya, kolba meherad galaya, kolba business galaya bay ka dhigan tahay. Marka wuxuu u sahlayaa isagoo gurigiisa joogaan isdhibin inuu ogaado inuu iibsan karo internet data, inuu ogaan karo sicirka sarifka lacagaha halkuu xamarayaan, inuu buug ka iibsan karo, in hadduu bilka True Cable TV u baahdo inuu ku bixin karo, in hadduu bil layr u bixinayo inuu ku bixin karo, fiiga jaamacadda hadduu bixinayo inuu ku bixin karayo, tigir diyaarada hadduu baahdo inuu ku bixin karayo. Adeegyadan annagu ma qabanno, annagu only waxaan samaynaynaa businesskii iyo macmiilkiisii ayaanu u fududeynaynaa inay isku xidhmaan. Xaggii shaqa galintii dhalinyartana waan ka qayb qaadanay oo dhalinyaro fara badan baan imika shaqaalaysanaa. Xaggan xarunta imika waxaan ku shaqaynaa 3 qof, goboladana waan ku shaqaynaa oo Burma waxaan leenahay qaar
agentii oo joogno jooga oo qofka alaabta markii ugu hagaajino iyagu alaabtii u sii geeyo oo geeya iyagoo imka Muqdisho kale iyo Boosaaso iyo Burma iyo Burcoba way noo joogaan agentii oo markaas alaabta markii aan u geeyno iyagu ku qornoon geeyno iyagu u sii geeyo qofkii customer-kii alaabta naga sii iibsaday markaan ilaa 12 qof oo kala filiqsan oo aan shaqaaleysino ka qayb qaata dhalinyarta ayaa jirta fursadan ka faa'iideystay habkan aan sameeyney waxaan ku sii tala jirnaa inaan sii weyneyno oo barantii cusub aan furno oo meel walba ka furno si meel walba u gaadho oo aan u gudbino xataa Dubai oo kale imika waxaan ku leenahay agent ino jooga oo isna alaabta u sii gudbiyo wixii Yurub ka soo dalbada amba meelaha kale ka soo dalbada meel walba waxaan doonaa inaan sii weyneyno oo caalamka oo dhanna aan gaarsiino East Africa oo dhan gaar ahaan madaahir nuux nasabka badda cas 24 TV.